wararka ka imanaya magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xalay roob xoogan oo ka da'ay uu saameeyay dad ku dhaqan xaafada ka tirsan magaaladaasi. Qoysas badan ayaa ka barakacay xaafadaha magaalada Baladweyne si ay uga badbaadaan daadadka roobka iyo fatahaadaha wabiga shabeelaha hoose oo laga cabsi qabo inuu ku fataho magaaladaasi. Dad badan ayaa xalay ilaa iyo saaka ka barakacayay laanta Tiimbo ee magaalada Baladweyne kadib markii kanaalka dhagax jabis uu ku rogmaday, isla markaana daadka ka dhashay roobka uu kanaalka buuxdhaafiyay kuna fatahay xaafadaha magaalada Baladweyne. Ha yeeshee roobka guga ayaa ka curta qaybo ka mid ah dalka, kaasi oo laga cabsi qabo inay waxyeelo ka dhalato daadadka iyo wabiyada gobollada ay maraan oo inta badan u nugul fatahaadaha ay sababaan daadadka. Deegaanada ku teedsan jiinka wabiga ayaa dhowaan fariin digniin ah waxa u dirtay hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka, iyadoona ka digaysa cabsida laga qabo inay roobabka ka dhashaan daadad iyo fatahaado sabab u noqda in dadka iyo duniyadaba ay galaaftaan. Bushra Cali Nadiir, CBA Muqdisho.